ma og tahay hordhaca kungu fuuga inuu yahay aragti guud oo ku saabsan taariikhda iyo fikradaha asaasiga ee farshaxanka dagaalka ee kungu fu. Kungu fuuga sidoo kale waxaa loo yaqaanaa wushu. waa mid ka mid ah dhaqamada isdifaaca ee ugu faca weyn Shiinaha, wuxuuna leeyahay taariikh qoto dheer. kungu fuuga wuxuu ka soo jeedaa dhaqamada dagaalka ee Shiinaha, wuxuuna soo maray isbeddello badan oo la xiriira falsafadda, diinta iyo bulshada. waxaana laga yaabaa in la aasaasay qiyaastii 5,000 sano ka hor. falsafadda Taoism iyo Buddhism ayaa sidoo kale saameyn weyn ku leh horumarinta kungu fu. kungu fuuga waxaa jira noocyo badan kuwaasoo ka mid ah Shaolin kungu fu. tani waa mid ka mid ah noocyada ugu caansan oo asal ahaan ka soo jeeda masjidka Shaolin oo leh xoog iyo xirfad sare. Wing Chun noocani wuxuu caan ku yahay dhaqamada gaagaaban iyo dhaqdhaqaaqyada degdega ah. Tai Chi tani waa nooc ka mid ah kungu fuuga oo diiradda saara dhaqdhaqaaqyada isdaba joogga iyo fayqabka. kungu fuugu ma ahan keliya farsamo dagaal, balse sidoo kale waxaa ka mid ah qiyamka sida ixtiraamka, adkaysiga iyo naxariista. tababarku wuxuu caawiyaa in la dhiso